salaan kadib saaka halka waxaan ugu nimay hawlgal xalay maxaa ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha baxayo halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayd ku qarxiyaan iyadoo checkpoint naloo ah qaraxaas muxuuahayd xalay waa lagu guulaystay wuxuu ka kooban yahay boordharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo waxa weeye waana nooca waxaa kaloo ku jiray taleefon waxay ahayn kan taleefonku cariyo oo taleefonka laga soo waco oo meel fog taleefonku muxuu ahayd uu ka soo wici karo taleefonka ku jiray qaraxa biro yaryar oo muxuu ahayd googo-an waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayd haddaan ilaahay muxuu ahayd xalay howlgalka iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayd aysan jirin saaka wax kale ay muxuu ahayd meeshaa ka dhici lahaayeen ilaah baa nagu guuleeyey ee baa leh muxuu ahayd awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayd sida loo qabtay iyo sida aan dhibo u dhicin oo loo furfuraba ilaahay unbaa muxuu ahayd nagu hagaayey isagaanu mahad u celinaynaa mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayd ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayd ciidan muqdaba ha ahaadeen xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey intaba waanu u mahad celinaynaa dadweynaha waxaanu jecel lahay waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado waayo qofkii bac buu sitaa wixiiba oo dhan baa ugu jira meel buu dhigaya uu kaga tegayaa dabadeedna waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagar qabayaashu ay muxuu ahayd ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan waxa weeye ciidamada istariidyada jooga waddooyinka jooga ama habeen haato ama maalin qof kasta oo bac madow sita waxa weeye waa la joojinaya waa la baaraya dadku waxa weeye ha ka digtoonaadeen ba ahaa qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay aaggiisa inuu amniga ka sugo amnigu waa mas-uuliyad guud weeye waa mas-uuliyad wadareed guddoomiyaha gobolka degmada ciidamada keligood ma laha amniga dhammaanteen waxa weeye amniga inaynu ka wada shaqayno sidaynu hadda taaba uga wada shaqaynay runtii si muxuu ahayd muwaadinnimo ah si muuqata ayay ciidanku hawshooda u guteen waxaan u mahad celinayaa taliska qaybta ciidamada b s f oo runtii xalay muxuu ahayd arrintaa inta ugu badan qabtay ciidamada muxuu ahay b m b f-ta oo muxuu ahayd iyana goobjoog ahaayo hawshaa wax ka qabtay dhammaantiid waa u mahad celinayaa saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayd halabuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay dhammaantood waa dallac siinaynaa qof kasta oo dalka muxuu ahayd waajibka lagu lahaa gutaa waxaa khasaba inaanu ku gunayno oo guno lagu siiyo.